waxa maanta arbaca ah ka bilaabatay markaasi teendhada afisyoni magaalada muqdisho hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha ee u tartamaysa xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, iyadoona qaybtii ugu horreysay hadal jeedintaasi ay maanta soo dhammaatay. Waxaana markaasi 20 ka mid a 39 ka musharax isdiiwaan gelisay 3 maalmood ila soo dhaafay ayaa maanta khudbadahoodii ka horjeeday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, halka 19 musharax ee kale ee harana ay khudbadahooda jeedin doonaan maalinta beriya haddii allah awooda la ogolaado. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha tobnaad ee dalka oo shalay soo saaray jadwalka hadal jeedinta musharaxiinta ayaa musharax walba waxa ay siiyeen 15 daqiiqo uu ku soo jeedinayo sooyaalkiisa, waxyaabaha lagu dooranayo, iyo ballanqaadyada ay sameeyaan siyaasiyiinta sida caadad u ahayd waqtiyada doorashadu ay galayaan. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale ka dalbaday musharaxiinta madaxweynaha inay ilaaliyaan waqtigii la siiyey inay ku soo jeediyaan khudbadahooda, islamarkaana musharax walba ay tahay inuu raaco habraaca loogu talagalay. Hadal jeedinta musharaxiinta ayaa loogu talagalay maanta iyo berri oo taariikhdu ay kala tahay 11 iyo 12 bishan May, waxaana maalmaha jimcaha iyo sabtidu ay noqonayaan 2 maalmood oo diyaar garow ah, iyo maalinta axadda ah ee taariikhdu ay ku beegantahay 15 bishan May ay dhici doonto doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya haddii allah awooda leh ogolaado. Qof waxaa qarxa isku soo miineeya amaba isku soo markaasi isku soo xiray ayaa waxau isku qarxiyay xerada amaba agaarka number 4 ee magaalada Muqdisho. Qarxaas ayaa la sheegay inuu geysto markaasi khasaare kala duwan, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul. qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa saakay saacaddu markay ahayd 10:00 oo ay weheliyaan qadar daqiiqada ah waxa uu bartilmaameedsaday bartan oo ah goobta koowaad ee laga ilaaliyo ama lagu hubiyo gaadiidka aadaya garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho. siday dad goobjoogyaalaha inoo sheegeen, qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa bartilmaameedsaday gaari halkan ku sugnaa oo sugayay in uu aado eelboorka si loo hubiyo. waxaa la sheegay in gaarigaasi uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. inta la xaqiijiyo 7 qof oo u badan dad shacab ah ayaa ku dhaawacmay, waxaa ku geeriyooday oo keliya qofka isku soo xiray walxaha qarxa sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. 4:07 marka ahayd shaqsi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toos ah u beegsaday gawaaridii taagnayd checkpointiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa General Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtan xabadda karin awgeed ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibeena ma jiraan. waxaana ku dhaawacmay ilaa 7 qofoodoo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfeer, oo ilaa hadda dhaawici kale waa la raadinayaa sababtoo ah magaalada oo qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn, labadiina waxaa laga soo xaqiijinayay 7 qofoodoo dhaawac yaala. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqeysa hay-ad dowladeed ama askar ay ka shaqeysa maanta inay tii soo dhaaftay. waxaa xaqiiq idin ku filan haddii barii kontrool laga xiray bulshadana loo fasaxay inay wadooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontrooleeyo bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba, checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan, in shaqsi naftihaliga ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofoodoo rayid ah oo bajaajilayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. shaqsiga naftihaliga ah wuxuu rabay gaari inuu daaqadda qabsado maadaama uu bullet proof ahaan waa u suurtageli weysay, jadankana waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino nimankan waa isweydiiyaan nabadiidka, way iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhigtooda dhibaysa, dadka Soomaaliyeed dhigtooda waxaa dhibaya qaraxa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa, haddii annaga maa samayna waaye. marka waxay caddeyn kuugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda u sii wataan,
intii ay socoto doorashada ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahay. Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo aad loo adkeeyay amniga magaalada Muqdisho maanta ee Muqdisho ka socoto dhageysiga qayb ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya iyadoo 15 ka meen la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay u diyaar garoobayaan tabcashada beeraha xilli wabiga markaasi uu biyo keenay, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdi Fitaax Tawakal. Wabiga Shabeellaha ayaa waxa mar kale u keenay biyo xilli roobaadka, waxaana hadda Soomaaliya ku waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga tabcashada beeraha xilli sanadeedka gobolkana Shabeellaha Hoose kadib markii abaarada daba dheeraaday ay saameeyeen wax soo saarkii tabaca beeraha ee gobolkana Shabeellaha Hoose. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa si xawli ah gobolka markaasi ugu daayay qaybo ka mid ah xilli roobaadka, iyadoona wabiga Shabeelle oo biyo aad markaasi u badan uu keenay habeenadii u dambeysay. Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose oo aan kula kulanay beerahooda ayaa telefishinka Universal u waramay diyaar garowga xilligan. Gaar ahaan buundayarista, waxaan joognaa wabiga ayaa noo bilaabay xilli roobaadkii. Wabigu maanta saddex waaye, biyaha waa fariisteen, maasha allah beeraha nacfigooda okay, waraabku waa bilaawday alxamdulilah, ilaah nimcadaas noo keenay. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye Mudane Ismaaciil Carab oo la hadlay telefishinka Universal ayaa bogaadiyay habsami u socodka beeraleyda ugu diyaar garoobeen inay ka faa'iideystaan xilli roobaadka iyo wabiga Shabeelle biyaha haatan habeenadii u dambeysay oo si xawli ah u waday, isagoona dhanka kale ka digay khatar ka dhalata fatahada wabiga Shabeelle. Maanta waxaa ilaahay mahadiisa wabigii oo biyo la'aan maalmaha ka jiray inay biyihii ugu inuu yimiday, alxamdulilah ilaa maadiskale wax badan wuu biilaan ahaa, wax badan waxaa dadka waxaa jiilaal ee beeraha wax lagu fashilay weysanaa. Dadka beeraleyda Soomaaliyeed, beeraleyda degmada Afgooye, waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan wabiga maadaama biyaha u keenay. Waayahan waa tan ay biilaan laga cabaadayo, wabiga biyo ma lahayn, jiilaal ayaa jiray, wabigu wuu yimiday, bilowgiisu saan marayaa. Marka ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah, shukr ilaahay ku mahad celinayna ummadda Soomaaliyeed oo degmada Afgooye degan inay ka faa'iideystaan wabiga biyihiis beeraleyda. Cabdi Fitaax Cali Cumar, Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose. Shir looga hadlaya amniga ay lahaayeen urur goboleedka iga midowga Afrika ayaa waxa lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti. Waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda laamaha amniga ee urur goboleedkaasi igad, waxaana looga hadlayaa dhibaatooyinka ay geystaan waxyaabaha qarxa, iyadoo gobolka Geeska Afrikana uu yahay mid ka mida meelaha ugu colaadda badan dunida. Shirkan oo muddo 2 maalmood socod doona waxaa furitaankiisii ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan Maxamed Axmed Shariifi, waxauna ka hadlay inay muhiim tahay in la dardargeliyo sidii loo dabar goyn lahaa waxyaabaha qarxa, taasi oo dhibaatadoodu ay aad u badan tahay. Waxaa kaloo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan in dowladaha ka mid ah urgoboleedka igad xubnaha ka u ixtiraamaan go'aamada ka soo bixin doona shirkan muddada 2 cisho ah socon doona. Waxaa kaloo shirkaasi ka hadlay xogayaha guud ee urgoboleedka igad Warkano Gabayaahu, waxauna sheegay inay muhiim tahay urgoboleedka igad uu gaaro horumar waara si taa loo meel mariyana ay muhiim tahay in laga hortago sidii loo baabi'in lahaa ama loo joojin lahaa waxyaabaha qarxa, sidaasoo kalena ay muhiim tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay geystaan waxyaabahaasi qarxa. Injineer Maxamuud Macalin oo horey u soo noqday xogeyaha guud ee urur goboleedka igad, haddana ka mid ah khubarada soo diyaarisay ajendahan looga hadlayo abniga, ayaa waxa u waramay warbaahinta kadib furitaanka shirkaasi. Shaqalaan ahaan jiray, waana ka tegay fursadsaa tahay shaqo igaan oo socoto ayaa lagu weeray oo la yiri kaalay bal wax nagala qabo. Aad baan u faraxsanahay inaan waqti Ilaahay siiyay inaan ku soo noqdo Jabuuti. 2 cisho dhammaan joogi doonaa. Shaqadan maanta u imaanay waxay ku saabsan tahay qalabkan gacanta lagu sameeyo qarxa improvised explosive device ee Ingiriiska loo dhahaa, aad buu farabatay, meel buu ka dhacaa qaraxaasito waa qarax maaragtay aad iyo aad dowladaha maaragtay igaar ka tirsan hadda ay maaragtay u arkeen inay arrin weyn tahay. Marka dee in strategy loo sameeyo oo la eego muxuu ku saabsan yahay qalabka lagu sameeyo, intee la keena, yaa sameeya, dadkaas sameeyo intay tababar ku yeelayihiin,
waxa kulliin martin tii leela falankayo strategy loo sameeyo lagula dagaalamo ayaan doonaynaa marka qoraal baan sameeyay qoraalka strategy waxa iska igar baska leh dehdii igad martay sida shaqada qabsadaan intee raacan ay siyaasi ahaan soo galadaan way fiican tahay laakiin de inaan asaas qoraal sameeyno ayaan ku jirnaa ciidamo badan baa lagu dilay dad badan oo maartay shacabka lagu dilay infrastructure badan ayaa loo ayaa maartay ku jajabay marka arin way waayeen xaqiiqdi oo xagga maar dhaqaalaha dhibaato weyn u geystay hadii ay maartay qoraalkan aan dhameyno waxaan filayaa in si u dhaqso badan ay maartay ay dawladaha ogolaan doonaan oo de sidii wax loo qaban lahaa isla qaban lahayna ay ogolaan doonaan baan filayaa shirkan oo muddo laba maalmood ah socon doona waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah taas oo mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya ay ku booriyeen urur goboleedka Igad ay go'aamadaasi tixgeliyaan ayna maalmariyaan Axmed Cabdikariin Maxamed Infarsal TV shir looga arrin saarayay sidii loo mideyn lahaa shirkada isgaarsiinta Soomaaliya isla markaana qayb ay ka ahayd shirkada ama hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaa waxa lagu qabtay magaalada Nairobi saxda qarafaan ayaa warka ka soo diray Nairobi shirkan ayaa wuxuu soconayaa muddo 3 maalmood ah waxaana ka soo qayb galay dhammaan shirkada isgaarsiinta ee ka shaqeeya Soomaaliya isaragan u dhaxeeya shirkada isgaarsiinta iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaa wuxuu buddigiisu yahay sidii loo mideyn lahaa kambaniyada loona suuragelin lahaa in qofka isticmaalaya SIM card ka hal shirkad uu wici karo dhammaan shirkadaha kale dadka isticmaalaya qaar ka mid ah wakiilada shirkadaha isgaarsiinta ayaa hadlay waxayna soo dhaweeyeen hawsha isku xirka ee ay hay'addu wado run ahaantii shirkan in shirkadaha dhamma ay ka soo qayb galaan waa opportunity aad u haboon u wanaagsan interconnection kana in isku xirmaan shirkadku qofka kastoo markaa ahi oo awood u yeesho inuu wici karo eheladiisa ama cid kasta oo kala meel kasta wadanka uu ka joogo sida aan ka warqabno hawshan interconnectivity guarantee sector koo u baahan yahay marar badan muddo badan waa laga hadlay faa'iidadiisana kulli experts ku aan uga hadleen annagana waan ka warqabnaa waxaan jecelnahay marka inaan markaan aan gabagabadii aan saxiix wada gaarno insha Allah hay'adda isgaarsiinta Soomaaliyeed oo shirkan soo qaban qaabisay runtiina ka shaqeynaysa sidii shirkada Soomaaliyeed isugu soo dhawaan lahaayeen isku fakirnay u noqon lahaayeen sidoo kalena consumer-ka Soomaaliyeed uu heli lahaa adeeg wanaagsan oo siduu isaga dhigi lahaa taleefanada tirada badan sidee uu hal taleefan u qaadan lahaa ugu dambeyntii maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Cabdullaahi Cabdiciisiis iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka soo haadiray ayaa hadlay shirka wada hadalka isku xirka shirkadaha arintaas oo runtii muddo sanad ah ay hay'addu ka soo shaqeynaysay haddana mira dhalkeedii insha Allah aan rajaynayno inay si degdeg ah ay u sameysanto iyadoo halkan shirkadihii isgaarsiinta waddanka oo dhan ay wadahadalkoodii iyo wixii caqabado jira iyo arrimahaas ka hadalkeeda ay runtii halkan u yimaadeen waxaan insha Allah rajaynaynaa hawshaas ka hayd isgaarsiinta qaranka inay si degdeg ah insha Allah uga soo dhamaato waxaan mahadcelinaynaa runtii wufooda nagala soo qayb gashay shirkan oo mar walba runtii hay'adda ka caawin jirtay technically inay hawlaha suurtageliso waxaan kale u mahadcelinaynaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta oo ka soo qayb galay haddii ugu horreeyay ka bilaabo midigteeda Hormuud, Somtel, Golis, Dalcom, Somlink, Amtel iyo dhammaan runtii ka soo qayb galayaasha mar labaad waxaan mahadcelinayaa hay'adda IFC oo mar walba runtii hay'adda isgaarsiinta la daba taagnayd support dhinac walba ah aad iyo aad umahadsantihiin. A great pleasure supporting you during this process of making various regulations and analyzing your markets. I'm an economist and I'm here helping the IFC and the NCA to improve regulation, and the NCA is really working very hard at expanding competition in Somalia among the various ICT operators. Saeed Garfan, Universal TV, Nairobi.
hay-adda afro oo fadhigeedu yahay dalkaasi Mareykanka ayaa deeq boogaaga waxa ay gaarsiisay degmada Galdogoba. Markaasna magaalada Galdogoba waxa inooga soo diray Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf. Munaasabadan oo ahayd mid ay kula wareegeen gudoonka waxbarashada magaalada Galdogob buug loogu talagalay iskoolaadka iyo maktabadaha magaalada Galdogob, taas oo uu soo gaarsiiyey xildhibaan injineer Cabdullaahi Maxamed Jigato. Buugtan ayaa ahayd mid ay keentay hay'adda Afro Research ee xarunteedu tahay dalka Mareykanka, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa maamulka degmada iyo bahda waxbarashada Galdogob. Waa kan xildhibaan Saacid Maxamuud Xaaji oo ugu horeyn wareejiyey buugtan oo wakiilka ahaa. Maanta halkan waxaa nala jooga, waxaan halkan u joognaa in aan wareejino buugaagtan halkan idinka muuqata. Buugaagtaas oo ay ku deeqday hay-adda Afro Research International ay ugu deeqday Afrika, isla markaana uu degmada soo gaarsiiyey xildhibaan injineer Cabdullaahi Maxamed Jigato oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, annagana uu noogu soo wakiishay si aan ugu wareejino bahda waxbarashada ee degmada. Buugaagtan tirsigoodu waxay gaarayaan ilaa 60 kartoon oo isugu jira culuumta kala duwan ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha, suugaanta luuqada Ingiliishka iyo sidoo kale sheeko faneedyo. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonaan kobcinta garaadka iyo tacliinta bulshada reer Galdogob. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buwaagtan iyo magaranaysaana lagu wareejinayo oo wakiilka yahay Saacid Maxamed Cabdallah oo soo kirshay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Saciid oo federaalka ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hadaan bahda waxbarashada, waayo qayb weynba waxay ka qaadanaysaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, waayo akhriska badan ee ardayga laftigiisa faa'iidan badan bay u noqonaysaa. Waxaana rajaynaynaa buwaagtan haddii ardaydu ay sida ay uga faa'iidaystaanna oo akhris badan ay sameeyaan in ardaydu guul gaari doonto haddii Alla ilmo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadcelinaya cid kastoo ka qayb qaatay keenista buugtatan iyo magaranaysa soo gaarsiinta. Waana ka gudoonaa insha Allah biilaahi kariim ee Saacid buugtan ugu soo wareejiyey si sharaf iyo qiimo badan. Waxaan rabaa in yar inaan ka xuso xildhibaan Cabdullaahi Maxamed saa ka laabaan leenahay, qofkuna wuxuu macno ku leeyahay bulshada u adeegideeda. Xildhibaan waa wixii koowaad, waqti yarna hadda xilka waad haysaa, waana kaaga mahadcelinaynaa. Wixii lagu idmaday qayb ka midana weeyaan u adeegidda bulshada, welibana waa meesha noogu daran oo baahdiyada ugu daran tahay, waayo waxbarashadu way ka muhiimsan tahay maalintaas. Raashin laysiisiiye iyo lacag laysiisiiye runtii way ka muhiimsan tahay. Waad mahadsan tahay Alwaa Cabdullaahi Maxamed, waana filayo hadde markaan kusoo xulanaynayo xamar aan ku dirsanaynay, waxaan wax ka badan baa kaa filanaynay inaad aqoonta iyo arrimaha bulshada gacan weyn ka geysatid oo wax muuqda ka geysatidna waa kaa filaynay, oo deegaankaada dhinac walbaba aad u samata bixisid dhinaca horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada wixii ku kooban. Aad mar marka waxaan ugu mahadcelinaynaa cidalaali iyo cidii ka qayb qaadatay buugaagta inay degmada soo gaarto oo ay ugu horeeyo xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Jigato oo sidoo kale u soo dhiibay xildhibaan Saacid. Runtii aad bay waxtar noogu yeelanaysaa. Ka macalimiin ahaan aad baan ugu baahannahay buugaagtan inta hadda taalla iyo kuwa kasii badanba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadcelinayaa cidii ka qayb qaadatay. Cabdisalaam Maxamuud Yuusuf, TV-ga Caalamiga Universal, Galdogob. Otaana waa telefishinka Universal warkuna xudan kaga imaanayaa studiyadiisa ku yaalla magaalada London. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay toogasho ku dileen wariyaha caana isla markaana u shaqeynaysay ama ka tirsanay telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera, xilli markaasi ay tabinaysay iskahorimaada ka socday daanta galbeed ee u dhexeeyey xoogaga Falastiiniyeen ah iyo ciidamada Israa'iil. Shireen Abu Akleh oo ahay saxaafiyad ka caana hesbariga dhexe gaar ahaana dhulka Falastiiniyiinta ayaa madaxa laga toogtay xilli ay war tabinaysay, waxaana la sheegay saxaafiyadda inay dileen ciidamada Israa'iil.
ولارا كسو وركسو بحي وسارة عافيمات كي فلسطين ايا لغو حقي جيي غيريدا وريا شيرين ابو اكلاق وحانا سيدو كلا وسارة شاكتاي ان وريا لباد او لغو مقعب اساقونا علي سمودي اشنا لغو دا وعي رساس اي فران عيد مدى اسرائيل ميلتريك إسرائيل قلال كسو بحيا لغو شاكين عيد مدودو أي رساسكو فريق كوحكو سوغان الجنين أو رساسكو سوري داي وحينا حسين إنا أي صورتكالت هاي إن صحوفيادا أي كودي متاي رساس أي صوفران حوغاق فلسطينين تا أي نوضان باريتان وريها لدلاي أو عان أهيد أيا سندوبادن كسو سركسو ترسنايدا وارباهين تا الجزيرة وحينا وريا شيرين أبو أكلاق مدشن إيا طمانسا أورك كسو ديري سي الولكا فلسطين نقاراهن الولكا يهود حوغو أي كوهي ستو dil barayra oo ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah iyo qawaaniinta kale ayaa ciidanka gumeysiga Israa'iil si naxariis darro u direen wariye Al Jazeera ee Falastiin Shireen Abu Akla iyaga oo subaxnimada hore ee saaka la beegsaday adabtoosa iyadoona gudanaysa waajibaadkeeda saxaafadeed bayaanka soo baxay Al Jazeera ayaa ugu baaqay beesha caalamka in dawladda Israa'iil iyo militariga kula xisaabtanto bartilmaameedka ura kaca ah iyo dilka saxaafiga قطر او ايضا المالقرسة الجسيرة ايا شيكتي ان يدلكا سو عرقتو دن بيات او فالحون ايا حدقود برير اه او كدنا شرعيق عالميقا ابن آدم سينمادا ايا حدقود بكعاد مركاسي كدنا اه حرية دا صحافة دا ايا حضركا مدعونا مامولكا فلسطينيين تا محموس عباس ايا عمبارية توقشدا ابو اكلا ايا سمودي وحونا كو ايدا ايا ان اي قيبكا تا سياسة دا قميسيقا اللقو بيكسان ايوم الصحفيين تصل له مقدقليا أيو يري حقيقة أو مركز سي الجنبيد أقليان لغة آمسو سفير كمريكان كأفر يا إسرائيل توم نودس أيا شيغي إنو آد أغحون يهي إنو كوير هلو لمشادة أبو أغلا إسر مركان أحولي رقلي يهي إن بارتان نب أهلاقو سمي يو ديل كاسي إرقيق غرامد ميدوب يا أساقون الليراد توم وانس لين أيا كو باقاي إن لا حساب تمو كو يكدن بيا ديل كاسي شقالا ورباهين تنوا إن المرنب الله برتر ماميسان أيو يري abu agla ayaa waxay ku soo biirtay al jazeera sanadkii 1997 waxaana ay kamid ahayd wariyashii ugu horeeyay ee goobjoog ahaa waxayna ahayd mid kamid ah haweenka ugu caansan ee u noqdaan wajigaajka ah shaashadaha TV-yada ee ka hadla colaadda Israa'iil iyo Falastiin sanadkii la soo dhaafay waxaa wadaalanta ay ku soo gabagabeeyeen warkeenno idin kaga imaanaya telefishanka Universal Studios ee ku yaala magaalada London aniga oo tolwaayay waxaan idin la socodsiinayay intaan warkan warka xiga hadii Allah wado la golaadon daawada markala kooda kulmi doonaa anagu isku duuban waxaan idin leenaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.